qareenkaasoo lagu magacaabo Paul Reichler waxa uu ka tirsan yahay shirkadda Foley Hawk oo ahayd shirkaddii ay kareysatay Soomaaliya si ay u difaacdo kiiskeeda badda. Paul Reichler waxaan wax ka weydiiyey xariiq ay jeexday maxkamadda caalamiga ICJ sida uu saameeyey dhulbadeedka Soomaaliya marka la raaco saddexda qaybood ee u kala xukuntay maxkamadda caalamiga ah oo kala ahaa dhulbadeedka ku eg 12 nautical mile, aaga dhaqaalaha ee loo yaqaan EEZ Exclusive Economic Zone oo ah dhulka u dhexeeya 12 nautical mile ilaa 200 nautical mile, iyo wixii ka dambeeya 200 nautical mile ilaa qalfoof qaaradeedka ama continental shelf oo ku eg 350 mile. Paul Reichler waxa uu ugu horreyn iiga warramay go'aanka ay maxkamaddu gaadhay iyo sida uu arko. Well, this is a very favorable result for Somalia in a number of significant respects. First of all, it establishes a definitive maritime boundary between Somalia and Kenya. Waxa uu sheegay in xukunku uu hiliyey dhinaca Soomaaliya dhowr siyaabood dartood, isagoo sababaha sharaxayana waxa uu yidhi tan ugu horreysa maxkamaddu waxay jeexday xadbadeed qeexan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna soo afjartay murankii muddada soo socday ee ahaa halka uu maraya xadku. Waxa uu sheegay in xukunka maxkamaddu uu yahay kama dambays, waajibna uu ku yahay labada waddan marka loo eego sharciga caalamiga ah. waxa uu sheegay inaysan jiri doonin sabab kale oo looga murmo xuduudda badda iyo khayraadka ku jira. Tan labaad ayuu yidhi xadka ay maxkamaddu jeexday waxa uu aad ugu dhow yahay xariiqii ay Soomaaliya doonaysay. Soomaaliya waxay ku doodaysay, ayuu yidhi, xariiq toos uga baxa xuduudda dhulka oo u socda jihada koonfur bari, halka Kenya ay ku doodaysay, ayuu yidhi, xariiq u socda bari marka laga tago xeebta oo barbar socda loolka. Maxkamaddu si buuxda ayay u diiday dooda Kenya, ayuu yidhi. maxkamaddu waxay aqbashay, ayuu yidhi, mowqifka Soomaaliya ee ah in xadku uu ka bilowdo xadka dhulka oo koonfur bari u socda. hase yeeshee waxay xariiqaas ku samaysay, ayuu yidhi, sigibtir ama isbeddel u heelinayay dhinaca Kenya. aragtida maxkamadduna waxay ahayd, ayuu yidhi, in natiijadu ay noqoto mid u cadaalad falaysa labada dhinac. waxa uu sheegay in sigibtirka ay maxkamaddu samaysay ee Kenya cadka dhulka ah siiyey uu muujinayo heerka ay maxkamaddu ka gaartay inay samayso dadaalka ah inay labada dhinac u cadaalad fasho, waxaana taasi ay xukunka maxkamadda ka dhigaysaa, ayuu yidhi, mid lagu kalsoonaan karo oo gaashaan u noqda haddii ay Kenya sababo siyaasadeed darteed u durto xukunka maxkamadda. Paul Reichler waxaan wax ka weydiiyey fikradaha laysla dhex maraya ee ku doodaya in maxkamaddu si isleeg ugu kala qaybisay dhulbadeedka lagu muransanaa Kenya iyo Soomaaliya, waxaana uu ku jawaabay sidan. That's not right. We've measured it. And 75% of the disputed area goes to Somalia. 25% goes to Kenya. Taasi sax maaha, ayuu yidhi, waan xisaabinay. 75% dhulka lagu muransanaa waxa uu raacayaa dhinaca Soomaaliya, 25% waxa uu raacayaa dhinaca Kenya. 12 mayl ee u horreeya maxkamaddu waxay isticmaashay, ayuu yidhi, laynka tooska ah, waxayna Soomaaliya maxkamaddu siisay 100%. dhulka ka dambeeya oo ah aaga dhaqaalaha oo ah dhulka ugu weyn saddexda qaybood ee maxkamaddu qaybisay xukunkeeda waa dhulka loo yaqaano EEZ oo ah dhulka u dhexeeya 12 nautical mile ilaa 200 nautical mile. Soomaaliya waxay heshay, ayuu yidhi, 75%. Kenyana waxay heshay 25%. Paul Reichler waxaan wax ka weydiiyey cabirka dhulka EEZ ee lagu muransanaa inta uu la-eg yahay iyo sida ay maxkamaddu qaybtaas u kala xadaysay. waa dhulka u dhexeeya 12 nautical mile ilaa 200 nautical mile, waxaana uu ku jawaabay sidan. So the result is that in this area, the area in dispute was just under 41,000 square kilometers, of which the boundary attributed, the boundary drawn by the court attributed just under 31,000 square kilometers to Somalia, and just about 10,000 square kilometers to Kenya. natiijada qaybtani waxay noqotay, ayuu yidhi, dhulka muranku ka jiray waxa uu ahaa in wax yar ka yar 14,000 oo square kilometer, waxayna maxkamaddu siisay Soomaaliya, ayuu yidhi, in wax yar ka yar 30,000 oo square kilometer, halka ay Kenya ka siisay wax in yar ka badan 10,000 oo square kilometer, taasi oo u dhiganta 75% dhinaca Soomaaliya iyo 25% oo ah dhinaca Kenya.
qaybta saddexaad ee dhulbadeedka ee maxkamaddu xadaysay waa dhulka ka dambeeya 200 ee nautical mile, gaadhsiisana ilaa 300 oo nautical mile ama qalfoof qaaradeedka. Paul Reichler oo qaybtaasi ka hadlayay waxa uu yidhi, Beyond 200 miles, the boundary will follow the same line as it does within 200 miles, out to the outer limit of the continental shelves that Kenya and Somalia claim, which is wixii ka dambeeya 200 oo mayl xariiqu waxa uu ku soconayaa xagasha kala qaybisa aagga dhaqaalaha ee 200 oo mayl ilaa qalfoof qaaradeedka Soomaaliya iyo Kenya oo ilaa 300 oo mayl ah. Waxaanan dhihi karnaa dhulka lagu murasan yahay ee qaybtan waxay Soomaaliya ka helaysaa 3 meelood oo 2, waana dhulka u dhexeeya, ayuu yidhi, xariiqa ay jeexday maxkamaddu iyo xariiqa ay sheegatay Kenya. Haddaan isku soo duubo, ayuu yidhi, 12 mayl ee u horreeya Soomaaliya waxay heshay 100%. EEZ waxay Soomaaliya helaysaa 75%. Wixii ka dambeeya 200 oo nautical mile, Soomaaliya waxay helaysaa 3 meelood oo 2 dhulka lagu muransan yahay. Qodob kale oo aan wax ka weydiiyey Paul Reichler waxa uu ahaa in warbaahinta caalamku ay tabisay in dhulkan lagu muransanaa uu qani ku yahay saliidda. Waxaana aan weydiiyey dhinaca ay mareen ceelasha saliidda, waxaana uu ku jawaabay sidan. Now, there are no wells at this point. There have been there's been some seismic testing done by Kenya, and there's been some seismic testing done by Somalia. Ma jiraan, ayuu yidhi, wax ceelal ah xilligan. Waxaa lagu sameeyey sahamin. Kenya waxay ka sameysay sahamin, Soomaaliyana waxay ka sameysay sahamin, laakiin shidaal qudis dhab ah kama dhicin, saliidna weli lagama helin. Dhulkan badankiisa waxaa inay shidaal ka baadhaan lagu siiyey shirkado, waxaana liisamadaasi bixiyey Kenya iyo Soomaaliya labadaba. Inkastoo Kenya ay bixisay inta badan liisamada, ceel ayaa loo qoday, ayuu yidhi, in laga sahamiyo shidaal, laakiin saliid lagama soo saarin, waxaana ceelkaasi uu maray, ayuu yidhi, dhinaca Kenya. Sida ay maxkamadda ICJ ee garsoorka caalamiga ah go'aamisay, waxaa jiray gobol yar oo dhulbadeed ah oo u dhexeeya xuduudda Soomaaliya ee tan Kenya marka laga eego xariiq ay jeexday maxkamaddu. Dhulkaasi oo aan si buuxda dhinacna u raacin, waxayna maxkamaddu ugu yeedhay grey area. Paul Reichler ayaa sharaxaya waxa uu yahay dhulkaasi. A grey area is an area that where if the boundary is drawn through an area that is more than 200 miles from one state but within 200 miles of the other. Waxa uu yidhi, grey area waa marka xariiqa xuduudda ee la jeexay uu dhex maro dhulbadeed ka badan 200 oo mayl oo dal leeyahay, balse uu weli ku dhex jiro dhulbadeedka 200 ee mayl ee dalka kale. Waxaa grey area loogu yeeray dhulkaas mid ka mid a labada dal waxa uu helayaa qalfoof qaaradeedka, dalka kalena waxa uu helayaa aagga dhaqaalaha, taasi oo ka dhigan dal waxa uu helayaa khayraadka ku jira badda salkeeda sida shidaalka, halka dalka kale uu helayo khayraadka ku jira biyaha sida kalluunka. Waxa uu sheegay dhulkaasi cabirkiisu inuu aad u yar yahay. Waxa uu sheegay in aagga dhaqaalaha ee loo yaqaan EEZ uusan dhaafin 200 nautical mile, laakiin continental shelf ama qalfoof qaaradeedku uu gaaro 350 mile. Dhulkan waxa uu ku yaalaa, ayuu yidhi, dhinaca Kenya ee xadka la jeexay, laakiin waxa uu dhacaa meel ka baxsan 200 mile. Sidaasi darteed Kenya kuma yeelan karto EEZ ama aag dhaqaale. Kenya waxay ku yeelan kartaa oo keliya continental shelf ama qalfoof qaaradeed, laakiin saddexagalka Soomaaliya waxay ku yeelanaysaa EEZ ama aagga dhaqaalaha. Soomaaliya waxay helaysaa khayraadka biyaha, Kenyana waxay helaysaa badda salkeeda wixii ku jira. So Kenya cannot have an EEZ there. Kenya can only have a continental shelf there. But if the area is within 200 miles of Somalia, so Somalia has an EEZ there. Ugu dambayn, Paul Reichler waxa uu ii sheegay in inkastoo Kenya ay cambaaraysay xukunka maxkamadda ayna ka soo horjeesatay, haddana in labada waddanba uu waajib ku yahay marka la raaco ahdiga qaramada midoobay oo Soomaaliya iyo Kenyaba ay xubno ka yihiin. Waxa uu sheegay in shirkadaha shidaalka caalamiga ah ay u hoggaansamayaan xariiqa ay jeexday maxkamaddu, waxaana uu sheegay inay taasi tahay natiijo muhiim ah oo ka soo baxday maxkamaddan. Waxa uu sheegay inay caqabada jiri doonaan, laakiin ugu dambayn ay xaaladu degi doonto. So I think that we may be in for some turbulence on this flight, but I expect that in time we'll have a safe landing.
codkaasi waxa uu ahaa Paul Reikler oo ka mid ah qareennada Soomaaliya ee maxkamadda caalamiga ka difaacayay kiiska Soomaaliya. Waxa uu waramayay Haruun Macruuf oo